asalaamu calaykum kulan wanaagsan halkan waa ogaalka media qodobada ciisaha badan ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha maraykanka joe biden oo sheegay in valadimir putin in uu adeegsado hubka nukleerka aysan ka ahayn wax kaftan ah haddaba madaxweynaha maraykanka muxuu ka yidhi isticmaalidda ruushka uu isticmaalayo hubka nukleerka intee ayuu la eg yahay baaxadda hubka nukleerka ruushka haysto ee laga cabsi qabo in uu adeegsado tirada madaxyada nukleerka ee ruushka meeqo ayay gaaraysaa muxuuse yahay hubka nukleerka imise waddan ayaa haysta hubkan ayaan ku faaqidi doonnaa daqiiqadaha soo aadan hadduu eebba ka raali noqdo xaaladdii ugu dambaysay ee wararka la xidhiira dagaalada u dhexeeya ukrain iyo ruushka maraykanka waxa uu ka yidhi ayaad ku daawan doontaan hadduu eebba ka raali noqdo marka hore waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe noo saartaan sheergareysaan la wadaagtaan asxaabtiina ra'yigiinana aad noogu reebtaan qaybta commentiga mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal madaxweynaha maraykanka ninka lagu magacaabo joe biden ayaa sheegay in halista nukleerka ay joogto heerkii ugu sarreeyey tan iyo dhibaatadii gantaalada kuuba ee 1962 isaga oo ka hadlayay xaflad dhaqaale loogu ururinayay xisbiga dimuquraadiga oo lagu qabtay magaalada new york ayuu master biden waxa uu sheegay in uu fahamsan yahay in valadimir putin uu sida hadalka u dhigay uusan kaftamaynin marka isaga iyo saraakiisha kale ee maraykanka ay ka wada hadleen in putin xeelad ahaan uu isticmaali karo hubka nukleerka kadib markii uu dhabarjab kala kulmay dagaalka ukrain waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha maraykanka in maraykanka uu isku dayay in uu ogaado habka uu master putin ugu lugbixi karo colaadani hase yeeshee toddobaadkii hore la taliyaha amniga qaranka ee maraykanka ninka lagu magacaabo jack ayaa sheegay in maraykanka aanu arag wax calaamada ah oo muujinaya in ruushka uu si deg deg ah ugu diyaarinayo isticmaalidda hubka nukleerka madaxweynaha ruushka ninka lagu magacaabo valadimir putin ayaa dabayaaqadii bishii sebteembar waxa uu ku dhawaaqay qayb ka mid ah abaabulka ciidamo loo dirayo dalka ukrain waxa uuna u hanjabay in uu awooddiisa oo dhan adeegsan doono una adeegsan doono difaacidda dhulka ruushka taas oo cabsi ku abuurtay caalamka digniinadii hore ee ruushka ayay falaqeynyaasha sheegeen in loo fasiran karo digniin ku socota waddamada kale si aysan u kordhin ku lug lahaanshaha xaaladda ukrain haddii ay taasi dhici weysana ay danta ku qasbi doonto in uu isticmaalo hubka waxgumaada ee nukleerka ruushka ayaa dagaal ku qaaday dalka ukrain balse ukrain ayaa garab militari ka helaysa waddamo badan oo reer galbeedka iyo maraykanka waxaana la sheegaa maraykanka in uu yahay waddanka ugu badan ee hub siiya dowladda ukrain sidoo kale ingiriiska iyo faransiiska ayaa ka qayb qaata iyaga oo taakuleen u muujiyey ukrain waxa ayna sheegeen in ukrain ay tahay xaq u dirir difaacanaysa dalkeeda ruushkana uu si gardarro ah dagaal ugu soo qaaday ukrain hase yeeshee madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa kol horo sheegay in 4 gobol oo ka mid ahayd ukrain ay iminka ku biireen ee dalweynaha ruushka goboladaasi ay ka mid yihiin luhanski duhaniski gobolada la yiraahdo dhanka kale madaxweynihii hore ee ruushka oo isna goor sii horreysay hadlay ayaa u muuqday in uu meesha ka saaray madmadow kasta oo ku saabsan adeegsiga hubka nukleerka madaxweynihii hore waxa uu sheegay in hub kasta ay haysato moscow oo xitaa uu ku jiro hubka istaraatiijiga ah ee nukleerka loona isticmaali karo in lagu difaaco dhulalka ku biiray ruushka ee ka go'ay ukrain sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee reuters reer galbeedka iyo guud ahaan muwaadiniinta dalalka nato waxa ay u baahan yihiin in ay fahmaan in ruushku doortay waddadiisa ayuu yidhi hubka nukleerka ayaa jira muddo ku dhow 80 sano dalal badan ayaana u arka mid ka hortagaya weliba dammaanad qaadaya amnigooda qaranka haddaba ruushka ma laga yaabaa in uu hubka nukleerka isticmaalo waxaa jira su'aal adag oo in laga jawaabo ay adag tahay taas oo muddo bil ku dhow ah ay isweydiinayeen falaqeeyaasha caalamka iyo dadka u dhuundolola arrimaha sirdoonka iyo ciidanka
هدي بوتين وسن قول كو غاري كرين هوبك عاديغا ما استعمال دونا اما با خيار ما او جرتا ان او استعمال هوبك نيوكليركا واش او بادن اي سويدين ايان ninka lagu magacaabo Fleury Taliya guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa ka digay maalmo kor waxa jira khatar toos ah oo ah in ciidanka qalabka sida ee Ruushka ay isticmaali karaan hubka nuclearka duruufaha qaar kood ma jiraan calaamado cad oo argagax leh oo muujinaya in Kremlinka argagaxsan tahay ayuu yiri telefishinka dawladda Ruushka yididiilo ayuu muujinaya wuxuuna ka shaqeynayaa una sheegaya sida gantaalada Ruushka ay cagta u mareenayaan tasiilaadka kaydka tamarta ee nuclearka hadaba intuu la eeg yahay baaxadda hubka nuclearka ee Ruushka lagana cabsii qabo in uu adeegsado dhammaan tirooyinka ama baaxadda ku saabsan hubka nuclearka waa qiyaas balse sida laga soo xogtay ururka saynisyahannada Mareykanka Ruushku wuxuu heystaa 5977 oo madaxyo nuclear ah qalabka guba fuse-ka qaraxyada nuclearka inkastoo tiradaasi la sheegay inay ku jirin ilaa iyo 1500 madaxyo nuclear ah oo aanan shaqeynin kuwaas oo la rabo in la burburiyo 4500 ama wax ka badan madaxyada nuclearka ee haray intooda badan waxaa loo tixgeliyaa hubka istaraatiijiga ah ee nuclearka gantaalada balaastiga ama gantaalada lagu hagi karo bartilmaameedyada fog tirada hubka nuclearka ee Ruushka gantaalada qaaradaha u kala goosha waxa ay gaarayaan Ruushka haysto 1085 gantaalada balaastiga ah ee ay qaadaan maraakiibta quusa waxa ay gaarayaan 800 gantaalada nuclearka ee laga soo gamo diyaaradaha waxa ay gaarayaan 580 xabo markii aan fiirino NATO ama Mareykanka waxa uu isagana heystaa 5428 taas oo u dhiganta in Ruushka uu Mareykanka ka hoob badan yahay marka loo eegayo gantaalada nuclearka Faransa waxa ay haysataa 209 halka dowladda Ingiriiska ay haysato 225 China iyadana hubkaasi ayay isticmaashaa waxa ayna haysataa tiro gaaraysa 350 Pakistan oo ka mid ah wadamada Islaamka qaaradda Aasiyana ku yaala waxa uu heystaa 165 Pakistan oo dagaal xun kala dhexeeyo oo soo jireena Hindiya iyadana waxa haysataa hubkaasi tiradeedana waxa uu gaarayaa 160 taasoo u dhiganta in Pakistan iyo Hindiya Pakistan ay 5 ka sareeyso Israa'il oo iyadana bariga dhexe ku taala waxa ay haysataa 90 xabo Waqooyiga Kuuriya waxa iyadana gacanteeda ku jira ilaa iyo 20 ayaa la yiri hadaba muxuu yahay hubka nuclearka waa qaraxyo si xad dhaaf ah u awood badan waxaa laga yaabaa inaad xusuusatid erayga atomis hadii aad soo dhigatay maadada sayniska kuwaas ayaa qayb ka ah hannaanka loo maro samaynta bambooyinka nuclearka bambooyinku waxa ay tamartooda ka helaan atomisyada oo kala fida ama isu imaada oo si wada jir ah cuf u sameeya taasi ayaa sababta mararka qaad bambooyinka nuclearka ee loogu yeero atomic bomb hubka nuclearka waxa uu sii daayaa xaddi aad u fara badan oo shucaac ah kaasoo ah mid sababi kara waxyeelo badan sidaas darteedna saameyntooda waxa ay sii jiri kartaa xitaa marka uu qaraxyada dhaco kadib hase yeeshee 2 jeer oo kaliya ayaa la adeegsaday taariikhda dunida waxaana lagu dhuftay waddanka Japan sanadkii 1945 xilligaasi uu socday dagaalkii labaad ee adduunka markaas waxay bambooyinkan sababeen musiibo weyn iyo khasaare nafeed oo laga xishoodo in tiradooda la sheego shucaacii ka dhashay bambooyinkan lagu dhiftay magaalada Hiroshima waxa uu socday muddo dhowr bilood ah waxaana lagu dilay dad gaaraya ilaa iyo 80,000 oo ruux bambadii kale ee lagu dhiftay magaalada Nagasaki liiraado waxa ay iyadana dishay in ka badan 70,000 oo qof tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyay nuclearka weli looma adeegsan dagaal kale 9 waddan ayaa heysta hubka nuclearka waxa ayna kalihiin Mareykanka, Ingiriiska, Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Pakistan, Israa'il iyo Waqooyiga Kuuriya tan iyo kulanti dambe nabadgelyo